kulankii Khamiis la ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa maanta ka qabsomay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa shirgadoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka ayaa wax badan looga hadlay markii uu kulanka soo cilaaday kadibna waxaa saxaafadda ugu warbixiyay jandihii maanta laga hadlayay afiyeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdishakuur Abuukar Gacamo. Marka waxa halka warbixinta inta badan dhiibay wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Trafico, waxayna wax badan ka qabteen dhammaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay, laba degmo ka tirsan sida Qasax Dheera iyo Buur Hakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahidaa daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeelada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Walloweyn iyo degmada Marka oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen, labada iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yiraahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool, degmada Ceel Birde iyadana baahi badan ay ka taagneyd oo dhanka dawooyinka dalagga beerashada. Intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu ila yiraahdo wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibadejinta iyo jaaliyadaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeeday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay intersoos. Maanta guushii ugu weyn ay gaartay dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibadejinta wasiir dowla Dr. Issa Fayo ay soo hoysay waxaa ka mid ah ugu weyna in dadka soo laabanaya ama ritaaniiska ah ay la wareegto dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaraddaada si gacanta ay hadda ku maamuli doonto oo hawshaasna iyada ay wadi doonto hadduu ila. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Khamiis walba waxa ay ka doodaan waxyaabihii ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed iyo ajendihii ay soo bandhigaan wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, Baydhabo, Janaay.